mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada burco ayaa howlgallo isugu jira wada bannayn iyo olole nadaafadeed ka sameeyey xaafadda caqiibo ee magaalada burco. howlgalkan ayay dowladda hoose ee degmada burco ku furtay waddooyin muddo dheer xidhnaa, waxayna sidoo kale nadiifiyeen goobaha qashinka lagu qubo ee xaafadda caqiibo. xildhibaan aadan xuseen dirir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco oo horkacay howlgalkan isugu jira wada bannaynta iyo nadiifinta ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkani. maanta ay tahay maalin sabtiya 3 bisha Abriil, waxaanu halkan maanta ka bannaynay waddo xidhanayd in ku dhowdhow 20 sannadood. waddadaas 3 waxba isu galay: dhoxolo, biyo fadhiistaan, dhisme dhisan iyo dhir ka baxday oo garawaaya. maasha allah, 3 diiba waanu bannaynay. waxaa naga go'an, horena nooga go'nayd inaanu waddooyinka u bannayno. halkan xaafaduhu waxyaabaha ay ka cawdeen waxaa ka mid ah baabuur la'aan. baabuurta dowladda hoose way joogtaa, waana usoo diraynaa laga bilaabo maantana. qashinka baabuurta dowladda hoose aan u keeninaaye, hablahow, islaamahow, hooyooyin iyo walaalooyin, gaadhiga qashinka saara marka laidiin keeno. waashma yaal wanaa samaysataan aan annagu wixii aan iska caawin karno macalin iska caawino. waashmaanada markaad samaysataan halkan yaan wax halkan qashin yaa la dhigin. qashinka halkan ha laga daayo. agabka qashinka lagu guraan halka soo keenina. baabuurtaa maalo walba la saarayaayo, baabuurtaa maalo walba qaadaysa. maanta waa ka guranaa, maanta ka raawixi mayno, afradaa noogu dhacaysa. laakiin aroorta yaan dabacay yarar lagu imanin. reer walaba qashinka gurigaaga markaad ku haysato waagu markuu ku baryo baabuur baan kuu soo dirinaayo. xaafadan baabuur baan u qorinaa, ilaa 3 gaari 4 gaari u qorinaa. subax kasta ka qaada qashinka. dee saara baabuurta qashinka saara. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka xaafadda caqiibo, iyagoona mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada burco uga mahadnaqay waddadan ay fureen iyo sidoo kale ololaha nadaafadeed ee ay ka sameeyeen xaafadda caqiibo ee magaalada burco. hoose ee burco aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maayirka maayir ku-xigeenada, gaar ahaan ninkaa usha u xilsaaran aadan xuseen tuur. waddadii 16 sano naga xidhnayd ee biyuu fadhiisanayeen ee caafimaad darada iyo wax waliba ka dhalanayeen aan booyadu shubayn ee maantadu ku cadibnayd bay naga fureen. guulaysta baanu leenahay, guulaysta baanu leenahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. waddooyin kaloo xidhanina way jiraan hareeraha ah, kuwaana waxaanu rajaynaynaa haddii ilaahay qadaro si dhaqsale inay u galaan. dowladda sharafta leh ee haddaa la yidhaahay mahadsan, ee haddaa la yidhaahay wixii na dhex fadhiyey ee meel aanu ka dhaafna waynay naga hagaajisay, ee haddaa la yidhaahay sidaa sharafta leh noo gashay, ilaahay sharaf iyo hasi iyo madaxnimo iyo mudnaan. annagoo ah haweenkii xaafadda waxaan maanta halkan uga mahadnaqayaa guddoomiye, waxaan uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee si degdeg ah oo wacan ee sharafta leh noogu soo jawaabay codsigeegii aanu subaxan saakaagan ka dhiibanay, haddana ay galinkii dambe tahay oo lanaga guraya qashinkii. dowladda iyo sida ay maanta noogu timi 95% ay mahadsan tahay, waa inay socodka noo sii kordhisaa. aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. waxaanu si gaara uga codsanaynaa marka weyn gaadhi maxay toolay qashinka qaada oo xaafad kasta ka hor qaada, weyna loo sameeyaa. ayaan leh cabdullaahi jaamac, CBA TV, magaalada Burco.